وسارد أرمها جدها وحوي صدح قيود أيا دباتو كهيا تدك جمهورية الصومال وبويدها ويسكروجينك هي بابور تشات كقارة صدح لازم وحنورن لها إن إسبير قان أو قارة إن لصميو وترفية إن أقارن لصميو هديك له تدك ويقلبين ويدلين ويداوعن وحكستو دباتك كستو تماطة صدح لازم يسكروجينك بويدها يو كواتات كقارة أيار دب توك بنا كنا وحلا إلى هاي يجنا تن تلفردوسة إلى هاي هكوا رابيو سمري من ندتويني يا كسي إن الله وإنا إليه راجعون وحنا لكن كتع سيدنا يا أهل كي قرابة أي كبحين صدح المرحوم الله ونحرست أن ولي داود عقال يو محمد داود يو موسى ilaahay waxaan ku barinay ilaahay naxariista ka waraabiyo iyagana samiriyeeyeen inagana inaga siiyo waxa si gaar ah ugu tacsiyadeenaya wasaaradda maaliyadda oo ay ka tirsanaa agaasimiyaha waaxda qorsheynta oo aan ka tacsiyadeenay wasaaradda maaliyadda oo dhan waxaan baxda saxaafadana ka tacsiyadeenayna aan maxamed daawud oo kamid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa Home Cable TV saxaafadana magac weyn ku lahaa iyagana waxaan ka tacsiyadeenayna insha Allah ciidamada qaranka iyo booliska ba ninka ilaalada gaarka ah marwada ilaaladeedii oo isagana si gaar ah uga tacsiyadeenayna waxaanu ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay naxariis jannada ka waraabi dhamaanteen waa geerin naxdin leen oo ku timin qarankan waxaanu ilaahay uga baryaynaa ilaahay naxariis ka waraabiyo maadaama ay 10 kii dhexe Ramadaantay waxaanu khayr baan insha Allah uga rajaynaynaa ilaahay ee raajicuun waxaan halkan ka tacsiyadeenaa qoyskii qaraabadii iyo ehelkii iyo shaqaalihii wasaaradda maaliyadda ay ka geeriyoodeen saddexda marxuun weli daawud ciqaal iyo maxamed daawud oo baxda saxaafadda isnaaha waan isaga saxaafadda si gaar ah way tacsiyadeenaynaa iyo askarigii kale ee maaliyadda ka tirsanaa muuse waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu saddexda marxuun bay ilaahay u naxariisto qeheladoodii inuu samariyay imanka siiyo إن الله وإنا راجعون وحن كتع سيدنا يا وشغارها قرن كسومالي لان وسارة دا مالية دا عيدا كبليس كان بعيدا ماذا قرن كسومالي لان يا صحافة قرن كسومالي لان سدح يركون أي كتر سنة أي سدح أمر حمون يا دنتي أي أن كتع سيدنا يا مر لا ماذا وحن كتع سيدنا يا قرن كسومالي لان يؤمد السومالي لان أي أن كتعسيدني وحنا لا يحيي إلهي وحنا كبرنا إيمان صادق عينك سيو دمن تون إلهي وحنا كبرنا شنادا إلهي كورابيو تذكرنا سمرية إيمان صادق عينك سيو يهل كودي يقرب دودي يقود كودي يوريه هودي أنا قو قرن كسومنا مبت سومنا لان أنت هسه إسلام هسه سو بحدي إسلام باعسي ولو تعيي كو إلهي سو هسه أفضي أكدقو إلهي كو شنادا جي إلهي كدقو كو نار تكحري بر بدم كو نحرسته كو نار تسوق ونحر وحكحريو كون حارست إلهي كدغو بر رمضان بين دنتين إلهي هو غرغارو إلهي نوحنا كبير كو عذاب تكحري إلهي كدغا بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون ما أنت وحنا هل كنت جوغنا آسك صدح المرحون الله نحارست وكو غير يديش الكاب بابور gudahan waxaan ka tacsiyadeenaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gar ahaan wasaaradii iyo baaxda saxaafadda iyo xiidanka qaranka ay ka baxeen saddexda marxuun mid waliba gaarkiisa waxa kale oo ka tacsiyeenayaa eheladoodii qaraabadoodii caruurtoodii dhamaan in Ilaahay samiriyo iman ka siiyo iyagana naxariistii jinna ka waraabiyo waxay dhinteen bil Ramadaan waa bil naxariis waa bil dambi dhaaf waa bil barakeysan marka Ilaahay waxaan uga barinaa raxmadiisa iyo inuu dambi dhaaf ku siiyo marxuuminta bisha Ramadaan geeriyay Allah naxariis إنا لله وإنا إليه راجعون وحن تعسيت تيران يلا أدرية وزارة المالية ده عيدا كبوليسكا بهذا الصحافة قرنكا يردمان بوشيسكي يا قرابة ده كبح عن صدح محرحوم إنه ألكم كواسة إنه وشل يكون جريودة جري فولحن وكرنا على شل فولحن وكرنا عيل لبضة وضد وضع حساب بربرأي هرجيسة وحن لنا هاي لها إن حريستي كناها كورابيو إنت إنه كبح عن سمري إيمان صادق الله كسيو إن وحن راعن لها ما نقول بقاري شاد بدد لا يبويد بدد لا يسيب إنه كشرة إن دولة كسر مش سياسات
سبيد ليميت وصمين سجاجات كنوع عنا المالول بينو كتير نودي مشيدو دي شيل كودا هذه يبدو من هالشين تي هذا صح سيادو دريا صدحاني غيري يودي شايتو هالكا وطلاكو غيري يودي مركبو غريسة وحكا بحي صوماغا غاين حرق عوص وبيو كتيرو حرق وحقونغوه kuwi ugu sii dambeeyay baaban magaayay ka mid ahaayeen wax wax qoomay wax kaga garanayaba dowladan aan imbada buu shaqaynay igaheena xariiste wuu hasii iyo gabadha ka ganinay iga dhintayba aan ina ka deegahay hay'adda dabada xariisto bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillaahi wa inna ilayhi raji'uun maanta waxaan joognaa geeri naxdin aad iyo aad iyo aad u naxdin leh waxaan joognaa geeri professor daawud ee wali daawud ismaaciil wali daan wali daawud ciyaal iyo baahda saxaafada oo ahaa maxamed daawud ismaaciil oo sidoo professor ahaa taliyihii ciidanka ilaalada maaliyadda ee horena waxaan jiray waxbarashada muuse ee allaah dhamaantood waxaan leeyahay samir iimaan weyn ilaahay raajicoon ilaahay qabriga uu nooriyo dhamaantoodba wali iyo maxamed daawud iyo muusaba ilaahay qabriga uu nooriyo jannatul firdaws ha ka waraabiyo ilaahay kuwa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam rafiiq la noqdaa ka yeelo dad saaxiibiina way ahaayeen waqtigii afurkana u dhow dadka saaxiibiintaana fadli ilaahay uu sheegay oo uu aakhiro un garanayo isagu darajadiisa ayuu siiyaa ilaahay fadliga qarsoon ee uu soonka inoogu sheegay ilaahay kuu qiyaamaha iyagoo sooman soo saaro ilaahay ka yeelo walaaladii bay ahaayeen dhammaantoodba subaxii baan wada joognay saddexdoodaba markay safarka u bixi doonaan mid walba gaar baan ula hadlay muuse waan wada hadalnay maxamed waan wada hadalnay weli waan wada hadalnay annagoo dhammaantii oo wada hadalnay oo is-aragnay ayay safar ka baxeen ilaahay baa taa intaa ka waday qofna muu filaynin inay noqon doonto TC laakiin ilaahay qof lagu maqan yahay qof kaleba isagaa og kulli nafsin daa'iqatul maut walaalaan ahayn saaxiib baan wada ahayn mid mid baan u gaar saaxiib u ahayn dad akhyaar oo aad iyo aad wanaagsan bay ahaayeen ilaahay akhyaartii ay adduunyada ku ahaayeen aakhirana ha ka yeelo niyadoodii wanaagsanayd iyo qalbigoodii fiicnaa ay lahaayeenna ilaahay qiyaamaha ugu soo saaro waxaynu ducay nagu leeyihin maanta wax kale inaguma leh inaynu u murugoonna waa xaq ilaahay wuxuu yidhi aniga dhimashadana hayaa aniga noloshana haya innahu huwa axya wamaata innahu huwa khalaqa zawjayni dakara walunsa anaana laba dhabar dhexdood wax ka soo saara oo ilmo ka abuuro laba dhabar dhexdood labyo dhidig markay isku tagaan ilaaha awooddaa leh ayay u noqdeen waynu ducaynaynaa walaaladeen maxamed daawud oo ila shaqaynayay 8 sannadood waxaanu ahayn walaalo saaxiib baanu ahayn waxbaanu soo wada dhiganay kubaddaanu soo wada ciyaarnay waan wada shaqaynay yacni ma malaynaysid yacni dareenkaygu lahaa qoys ahaan walaalnimo ahaan ehelkayga dhammaantood yacni qof ka baxay gurigaygii walaalkay garabkaygiia ayuu ahaa ilaahay oo naxariisto waanu ducaynaynaa insha allahu tacaala wixii karaankaygaana waan ka qayb qaadan doonaa waan u tacsiyadaynaa qoyskiisii aabihii walaaladiisii xaaskiisa iyadoo ilmo yarna insha allah uu caloosha ku jiro oo insha allahu tacaala ay wax yar u harsan yihiin insha allah oo noqon doona haddii ilaahay uu ku simo qofka ka hadha ilaahay baynu kheyr badan uga baryaynaa walaaladeen waynu ducaynaynaa dadka ka soo qaybgalay iyo khalqiga ka soo qaybgalayna waan uga mahad celinaynaa si ay usoo ajiibeen dhibaatadii tacsida walaalkooda qof walbana saacaddii ilaahay ugu talagalay iyo meeshu ugu talagalay buu ku dhibanaya marka ha la samro iyagana waa bil ramadaan oo khayr leh ilaahay sabir iyo iman naga siiyo naxariistii jannada ha ka waraabiyo dawaana cibrad in wax lagu qaato loo baahan yahay qoysaskii iyo ehladii ay ka baxeenna ilaahay sabir iyo iman ka siiyo aaskaas aynu joogno maanta marxuumiinta maxamed daawud yuusuf weli daawud cigaal iyo muuse cali ducaale saddexdaa marxuun oo mowtalqaf leh wixii nabigeenu yidhah laga ducaysto qof 10 daqiiqo ka hore kula hadlayay oo geeriyooday naxdin badan bay leedahay
gaar ahaan baad idoon kibil TV aad iyo aad baan uga tirayaynaa in saaxiibkay garabkayagii maxamed daawud yusuf naga baxay baada saxaafadba waxaan leenaynaa ilaahi weynaa raajicun bismillaahi raxmaani raxiim een waxaan halkan taas uga dirayaa een urbaahinta wariyaha ka baxay een masuulka kale ka baxay wasaaradda maaliyadda masuulka kale ka baxay ciidamada qaranka dhamaantood waxaan dirayaa taasi waana xaq waana runtii waa meeshaynu ku wada xukumanahay qof kasta oo nooloo maanta halkan joogana waa gutayn doono waxaan leeyahay qaranka soomaaliyaana ka baxeen warbaahinta ka baxee een ehelada ka baxeen waxaan leeyahay ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan ha inaga siiyo iyagana ilaahay naxariistii jannaha geeyo waxaa ka jira nooga tacsayno ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dabaqa Sargaal guud ahaanna waxaan ka tacsaynaa ummadda reer Soomaaliland ilaahay samir iyo iimaan allah inaga siiyo dhammaanteen runtii wadada hargeysa berbera waxay ahayd jirta waddo aad u kharriban oo boobo-an laakiin dowladdu waxay ku dadaashay in waddada dib loo habeeyo waana la sameeyey nimco waliba nusqaanna baa la yidhi waddada waxaa nagu talagalay in dadka bulshada reer Soomaaliland ay baabuurtooda si wanaagsan oo raaxara ay ku maraan laakiin waxaa muuqata dadka gaadiidka la khaasahaan kuwa boodaha iyo iska rogodgarayay dad eel mas-uula oo sidii loogu talagalay si ka duwan waddada u mara waxyaabaha kale ee khatarta ay keenaan waxa weeyaan inay mar walba iyagu nabad galaan dad kalena ay guriyaan sababtoo ah baabuurtooda waxay xagga hore kaga xidhiyaan xagga dambeba sadaam ama turus bay kaga xidheen turuskaasoo ah waxyaabaha runtii u sahla inay si dhib yar iyagu nabad galaan dadkana ay u laayaan sida awgeed maanta waxaan farayaa amada taraafikada oo runtii aan dhalisanahay hawsha inay horow uga qabtaan in wixii maanta ka dambeeya aan la ogolaanin baabuur gooyado turusyala xagga hore xagga dambeba on the spot ama isla markaa halkaa ujoogo laga gooyo dadka booyadahalana waxaan isku sheegayaa inaanay guryahooda ka soo xixin lahay ka jira booyadaha turuska hore iyo turuska dambe ninkii lagu arkanaa waxaa la saari doonaa ganaax culus marka dambena liisakaa laga qaadi doonaa marka runtii waxaan jeclahay inaan tacsii ballaaran u jeedino bulshada reer Soomaaliland iyo ehelka ay ka baxaan xagaa madaxdii asalaamu calaykum كل نفس ضائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن سحسح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور إلهي السمر إيه إيمان لما أنبا ومدر غير صومالي الآن سارد مالية دا إهلدي أصحابتي صاحبتي بهذا تي فيغا إذا مضي صدح ذا مشاهد صدح ذا ما أنتكو غيريو ذي شلك بابور وس أصحابتي النهاية إلهي سمرية من هنا قصي يغنى إلهي وحن رجعيننا إنو تنذي فردوسة كورابيو وحيلتان بالقيمة بضان وحيلتان مالين قيمة بضان ويسو ملايين إلهي إذن كي وحن رجعيننا إنو تنذي فردوسة كأفران أصحابتي إيا إهل كي يبلا ما انتين بإلهي وسمرية إنا قصي هل كان وانتا كوغي شلكا أحدين تالا كوغي ريوضي دمان ومدر هرسو مالي لان waxaan ayaan uga tacsiyeynaynaa gaar ahaan qoysaskii iyo qaraabada iyo ehelkii ay ka baxeen ayaan leenahay ilaahay samriyeeyaan ha ka siiyo iyagana waxaan leenahay wax weyn waa inna lillahi wa inna ilayhi raajicun waa la wada dhimanaya ilaahay godka ha u nuuro jannada firdowsa ilaahay ha geeyo iyagoo sooman bay casar bacdal casar iyagoo sooman bay dhinteenoo jannada ilaahay ha ka kuwa jannada ka afuray ilaahay ha ka yeelo laakiin waxaan ku taageerayaan aad ugu dardaarmaynaa saddexda qodob ee ninkii haddeerto ka hadlayay xildhibaanku xasan awala caynaal uu ka hadlayay baabuurta booyadahaas uma degan bay ka siiyeen booyaduhu uma degan bay ka siiyeen qaadlayaashuna uma degan aniga gaadhigayga bay aniga qalibeen aniga gaadhigayga ku qalibeen maxay ahayd iskarigooyinku waa la mid saddexdaa in tallaabo cad laga qaado qaranku tallaabo tala laga yeesho ayaanu madaxweynaha iyo xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaanu ku guubaabinayna ama ayaanu ku guubaabinaynaa inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun waa geeri naxdin iyo tiraanyo badan oo shaqsiyan saddexda marxuum shalay toole geeridu kusoo xaadirtay maantana aynu aasanno aanu ahayn
dad aqoon dheer isku leh gaar ahaan waxaan xasuustaa hal maalin ka hor ayaa waxay la soo hadlay marxuum maxamed daawuud aniga ila muu soo hadlay laakiin wuxuu la soo hadlay nin aan wada joognay oo Cabdiriis Ismaaciil la ilaahay isku shaqaahayeen kadibna markuu waxoogaa wada hadleen buu ii dhiibay telefoonkii markaasuu igu yiri aroos baan ahay inaad la shaqaysaan oo dee hawsheeda kala qab qaadataan ayaan doonayaa xagga alo aroos u ahaa marxuumiinta ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo in badan oo i daawana siiya in badan xabaalaha joogta oo iga dambeyna saa jirta iyo inaan ka dambeynayaba geeridu waa xaq ilaahayna isaga xukmiyey in qofku uu dhasho dhintana maanta maalintii geeriyoodan weeye waa maalin aanu ilaahay uga baryanno waa bil ramadaan oo addoommahaasi in ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo ayaan u baryayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo wasaaradda maaliyadda oon gaar ahaan simsim waan ka tacsiidaynayaa shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay ilaahay godkii ha u nuuro innagana ha inooga daba naxariisto inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun geeri waliba naxdin bay leedahay geeridan si gaar inoo taabatay runtii waxaan aad maartay halkan uga tacs anagoo ka xun aanu ka tacsideenana ehelkii qaraabadii iyo awlaadii ay ka baxeen saddexda marxuum marxuum maxamed daawuud marxuum wali daawuud iyo marxuum muuse inay dad wanaagsan ahaayeen waxaa ku cadaynaysa xalaaqadda ka soo qayb gashay waqti khayr la ayay dhinteen maanta wax kale ina lama gudboona waxa kaliyana la gudbo waxa weeye inaa ilaahay u barino oo aynu u weydiino inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo ehelkii dadkii ay ka baxeenna oo cawl khayr qaba ilaahay maarta halkooda ugu bedelo innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun bismillah alxamdulilah halkan waxaan tacsi uga dirinaa walaalihiin shalay inala joogay maantana adduunyada ka rujuucay sida uu ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay naf walba dil bay ku xukuman tahay xagga ilaahay baana loo celinaya inaynu wax ku qaadanaana waa mid meesha ku jirta walaalaheenna waxaan leenahay samir iyo iimaan ilaahay ay naga siiyo weli daawuud iyo maxamed daawuud iyo walaalkeen muuse inuu ilaahay maaragtay ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Soomaaliland ay ka baxeen samir iyo iimaan ka siiyo waxaana ummadda muslimkaa muhiim u ah in ay ku cimri qaataan kuwii shalay xayga ahaa ee caafimaadka qabay ee shaqaynayay hamiga adduunyada ku jiray inay maanta aanay adduunka inala joogin si loogu cimri qaato oo ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa iyo khayr maalin khayr lanla ilaahay ugu beege ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi bismi illaahi raxmaani raxiim kullu nafsi daa'iqatu lmowt waan xaggan tacsi tiiraanyo looga dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid saddexdii shaqsi weli daawuud cigaal iyo maxamed daawuud yuusuf iyo muuse waxaan si gaara u tacsiyadeynayaa saaxiibkay unubahda warbaahinta ku wada jirnay maxamed daawuud yuusuf waxaanan leeyahay in ilaahay samiriyey imaan ka siiyo samiriyey imaan saadiqa ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabta soomaaliland oo ka baxay waxaan leeyahay innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun halkan waxaan tacsi ballaaran oo aan la soo koobi karan uga diraya saddexda marxuun ee ku geeriyooday shilkaa shalay waxaanan tacsi ballaaran gaar ahaan u sii dirayaa marxuum weli daawuud waxaan leeyahay ilaahay cawl khayr qaba ha ka siiyo isaga iyo intii kale ee la socotiba asxaabtiisa iyo heerahooda ilaahay cawl khayr ha ka siiyo innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan halkan tacsi ku dirayaa saddexda marxuum ee ku geeriyooday shilka gaar ahaan waxaan tacsi tiiraanyeel u dirayaa marxuum maxamed daawuud yuusuf oo ahaa qof asxaabteeda ka mid ah oo aan aada u jeclaa ilaahay u naxariisto waxaan leeyahay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo iilkana nicaqaba ku siiyo dhammaanba asxaabtii iyo heladii iyo qaraabadii uu ka baxayna ilaahay samiriy iman ha ka siiyo maxamed daawuud waxau ahaa qof aada u wanaagsan shaqsiyaddiisa dhammaan waxaan leeyahay ehel iyo asxaab ba ilaahay samiriy iimaan saadiqaadi ka siiyo وأرور يا السماء
أذكان وأرور يتمان يوم المؤتان در أروس نيان در ناس تقليان وأيام بأيام دوني آخر زمان سنان لها